waxaan isla garanay si qurux badan oo wada shaqayn dhaba ah iyaguna ay noo dhibisan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay noola adeegaan annana waxaan ugu gudbinay guud ahaan wixii aan warbixin qaranka soomaaliland bulshadeeda uga haynay dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha halka xiga waxa soo dhammaaday tirintii shaqaalaha dowladda oo saad ogeedeen soo dhammaystirmay in xogtii shaqaalaha dowladdu rasmiya lasoo dhammaystiro la sameeyo siyaasadihii lagu dhaqayay shaqaalaha dowladda dhowaanna waxaa bilaabmi doona tallaabooyinka halka xiga ee shaqaalaha dowladdu qaadi doonto oo ay ka mid tahay buuxinta kaalmihii shaqo ee soo bannaanaaday shaqaabuurka iyo soo bandhigidda kaalmo shaqo oo qaranku helo iyo runtii tayeynta shaqaalihii dowladda intaan xogtooda soo helnay wixii xaalad xurmo xasaanad iyo xoolaba ay u baahnaayeen inaan uga jawaabno oo runtii baahidooda la soo ogaaday ay falcelin yeelato golaha wakiilada jabhada soomaaliland guud ahaan iyo golaha joogtada ah ee golaha wakiilada jabhada soomaaliland oo naga mahadcelinaa kulanka runtii qiimaha badan aad badan